ma wanagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena smarty li oo aanu kaga hadalno waxyaabihii ugu dembeeyey ee dunida cilmiga io casriga ee dhanka tikhnologiyadda daawadayaal toddobaad kasta waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabihi ugu dambeeyey ee dhanka tikhnologiyadda qodobada toddobaadkan aan idiin haynona waxa ka mid ah maxaad ka og tahay gaariga duula ee loogu magacdaray caalimka muslimkaa sidoo kale daawadayaal qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid ah christiano ronaldo oo noqday qofkii ugu horreeyey ee nusbilion taageerayaalah ku yeesha barbulsho sidoo kale waxaannu idiin haynaa cabsi laga qabo robadyo loo fasaxay in ay wax dilaan qodobada sidoo kale aannu idiin hayno waxaa ka mid a gaari xadista dunida iyo sidoo kale xalka teknolojiyadda qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawad doontaan barnaamijkeenna smarty life ku soo dhawaada mar kale daawadayaal waa hagaag daawadayaal kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna smart life aan soo qabto qodobka uga horreeya al jazeri gaariga duula ee turkiga uu soo saaray ee loogu magac daray caalimka muslimka ah daawade adigu maxaad ka og tahay gaariga duula ee wata magaca caalim muslim ah ayaa shirkad markaasi turkiga ah ay soo saartay gaarigan ayaa waxau duuli karaa sarreyn kor u dhaafaysa toban mitir iyadoo xawaaruhu u ku duuli karo uu gaarayo xawaaraha gaariga caadiga ah dadka oo dhami ay wadi karaan kadib markai ay qaataan tababar markaasi waqti kooban ah gaarigan waxa uu wataa nidaam smartis ah oo loogu talagalay badbaadada nolosha qofka saaran gaarigan e duuli kara ayaa loo sameeyey si isbeddel u noqdo gawaarida kirada ah waqhtiga fog waxaana markaasi lagu wadaa inuu isbeddel u noqdo booska gawaarida caadiga ah ee dhulka ku socda ozan yagji oo ah maamulaha mashruucan ayaa yidhi xiliyada soo aadan muddada duulistu waxaanu gaarsiinaynaa konton daqiiqo wuxauu sheegay in gaarigan uu horumarin ku sameeyey shirkadaha tekhnolojiyadda turkiga si loola soo jaan qaado tartanka caalamiga ah ee wax soo saarka gawaarida noocan oo kale ah magaca gaarigan duula waxaa loo qaatay badiic al zaman aljazari oo ah caalim muslim ah oo markaasi ka mid ahaa dadkii heerka ugu sarreeyey ka qeyb qaatay horumarinta mekanikada ee dhanka taariihda saljuuq bayrakhdar oo ah agaasimaha farsamada ee shirkadda baker ayaa yidhi waxa uu ahaa qof muslim ah biniaadam ah oo caalim ah si aanu xusuustiisa usoo noolayno ayaan waxaan ugu darnay al jasari si taasi ay taa u noqoto mid qalbiyada dadka muslimiinta ah weli uu ugu sii wan yahay si kastaba shirkadda baker iyo sidoo kale bayrakhdar waxaa lagu yaqaanay samaynta diyaaradaha daroniska oo sumcad weyn dunida ay ku yeesheen laakiin hadda waxay muuqataa inay soo markaasi e kusoo biireen tartanka dunida ee gawaarida mustaqbalka loogu jiro iyadoo markaasi waqtiga dhow la filanayo in gawaaridu ay noqdaan kuwo cirka ku socda si markaasi ee ciriiriga waddooyinka looga maarmo ayaa haddana waxaa markaasi laleeyahay gawaaridani waxa ay la tartami doonaan gawaari kaleeto oo dunida ay turkigu ku kala lala geliso isla markaana waxaa loogu magac daray caali muslim ah sida magaciisaba ka muuqata al jasari turkigu wuxuu doonayaa in gawaaridani uu kula tartamo dunida inteeda kale waxaana ay noqonayaan kuwo markaasi loogu magacdaray caalin muslim ah sida magaciisaba ka muuqata aljazari daawogeel aanu ka gudubno qodobkaasi aanu sooqsoo qaadanno markanna qodobka xiga ee barnaamijkeenna markii ugu horreysay ciyaaryahanka christiano ronaldo ayaa noqday qof ay taageerayaashiisa barta bulshada ee instagramku ay gaareen nus bilian taageereyaal ah zaman kasta raggiisa ayuu leeyahay waxaa hubaal ah in samankani aanu ku jirno uu yahay xilligii cristiaano ronaldo sanooyin badan oo shaqo adag ah u waday waxa uu samaystay sumcad baaxad leh waxa uu taageerayaal fara badani ku kala yeeshay daafaha kala duwan ee dunida ronaldo weli waayihiisa markaasi wanaagsani ma aysan dhammaan ee kubadda cagta in kasta oo aan ognahay inuu ku jiro da'diisa odaytinimada marka loo eego dhanka banooniga oo cidda da'daasi gaarta ee inta badani ka fadhiisato kubadda cagta dhanka instagram-ka dadka barta la socda waxay gaareen shan boqol oo milyan oo qof oo followars ama raacda ah laakiin waxa uu ka mid yahay saddexda laacib ee shirkada naike ay la gashay heshiiska hal bilyan oo dollar oo noloshiisa inta kaarsan ah laacibkan ayaa meel kasta uu aado ay kaamarooyinku daba socdaan oo aanay dadku marnabo ka xiso dhicin ronaldo waa qofka ugu qarashka badan ee dhanka xayisiimaha lacagaha faraha badan ku qaata halkii bosti ee xayisiin ah oo bartiis uu soo dhigo waxa uu ku qaataa laba milyan iyo afar boqol oo kun oo dollar waana shakhsiga ugu badan ee bar bosti ama bosti kasta lacag ku qaata mana jiro qof kaga sareeya sidoo kale ma jiro qof kaga sarreeya dhanka flowriska oo waxay taageerayaashiisu gaareen nus bilion milyan wa waa la dhaafay waxay marayaan nus bilyan taageereyaal oo shan boqol oo kun waa shan boqol oo milyan oo taageereyaal ah waa hagaag daawadayaal markana aan eegno gawaari xadista iyo xalka tekhnolojiyadda waayo badan waxaa dunida ka jiray gawaari xadis oo dad burcad -da ah ay gawaaridu xadayaan laakiin markii ugu dambeysay tikhnolojiyadda ayaa arintaasi xal uga markaasi u heshay warbixin aanu ka diyaarinay daawadayaal nala daawad gawaarida in la xado oo si sharci daraa looga ganacsado waxay walwal badan ku hayaan dadka milkiilayaasha ah ee gawaarida qaaligaa iskaleh sidoo kale gawaari xadistu waxay madax xanuun badan ku tahay shirkadaha caymiska waxayna xumaysaa sumcada shirkadaha gawaarida soo saara inta badan gawaari xadistu waxay xiriir la leedahay dembiyo kale sida tahriibin iyo ka ganacsiga dadka muqaadaraadka iyo arimo kale oo fara badan kooxaha maafiyada ah ee isku xiran inay gawaarida ay xadaan ka ganacsadaan waa howlo u sahlan oo lacago fara badan ayay ka sameeyaan dadka kale dhibaato ayay ku tahay oo hantidooda ayaa ka maqan ama khatar ugu jirta in la xado sanooyinkii lasoo dhaafay tiknolojiyadda sida qaldan loo adeegsado waxay ka qayb qaadatay in gawaari badan la xado wadooyin sahlanna ay u noqotay oo isbeer baartigeeda ay ku iibiyaan arintan oo qadiyadda ka dhigtay mid ay ka wada shaqeeyaan dad kala duwan oo meelo kala duwan kasoo kala jeeda si loola dagaalamo tuugadan abaabulan laakiin sida teknolojiyada ay u leedahay dhinacaan wanaagsanayn oo xumaha loo isticmaali karo ayaa haddana dhanka kale ay leedahay dhinac wanaagsan oo gaashaan u noqon kara ka hortaga tuugada qufulka gawaarida casriga ah loogu talagalay e l heli karo waxauu ka dhigayaa gaariga mid aan la xadi karin waxau bartilmaameydsanayaa saddex meelood oo mas-uulka ah dhaqaaqa gaariga geerka sterinka iyo taayarka oo mid walbaa loo heli karo quful u gaara qufulku waa habkii caadiga ahaa ee hore ee lagula dagaalami jiray tuogada haddii mid ka mida ahad la soo xiriirto gaariga dhaqaaqa ayuu gabayaa oo meeshii kama dhaqaaqayo caadi ahaan darawalladu waxay adeegsadaan qufulka isteerinka maadaama uu khafiif yahay si sahlanna loo adeegsan karo sida dhiskilog oo kale waa quful daboolaya isteerinka gaariga kolba xajmiga aad rabtana aad heli karto laakiin tan ugu ammaanka badan waa qufuulka taayarka ee laga sameeyo bir ay adag tahay in si sahlan loo jabsado haddii aad isku daydo inaad furatana lagu fahmi karo inaad gaariga u socoto saint totyr pla waa quful taayarka lagu xirto oo awood badan muddo dheerna ku haynaya waxaa uu xitaa ku shaqaynayaa gawaarida waaweyn qufulkan furihiisu waa mid caadi ah oo aad gacanta ku furan karto sidaas oo kale waxaa ku xiran qalab aad gaarigaaga xaaladiisa kala socon karto wakti kasta oo aad jeclaato kaamirooyinka ilaalada ah ee ugu raqisan waxaa soo saara shirkadaha ku takhasusay qalabka qufulka iyo ilaalada caruurta kaamiradan waxay kuu soo gudbinaysaa sawiro heer sare ah qaarkoodna waxay ku shaqaynayaan soolar ay qoraxdu tamarta ka helayaan kaamirada hello beby waxaa kale oo jira bedel ka qaalisan kana waxtar badan sida kaamirada i e geg waa kamira la dhigayo meel gaariga dabadiisa ah waxaana ku rakibi kartaa dhismaha kasoo horjeeda booska uu gaarigaagu yaalo ama geed goobta ka agdhow waxaa kaloo jira kaamirooyin gaariga gudihiisa lagu dhajiyo taas oo ah seef laba aflaah waxayna ku wanaagsantahay tuugada aan iska filayn laakiin waxay noqon kartaa qalab gacanta u gala tuuga xirfadleey ah iyaga oo markaa u dhici kara macluumaadka kaamirada kuugu kaydsan ee kuu gaarka ah halkaana ay ka ogaa karaan qaar ka mida faahfaahinada noloshaada laakiin dhinaca kale waxay samayn karaan difaac awood badan oo shirkadaha caymiska ay adeegsan karaan kaamirooyinka qaar waxaa ku rakiiban g b s yv iyo amazon alaska kuwaas oo faa'iido u leh inay la xiriiri karaan waaxda gurmadka deg dega ee booliska iyagoo mararkaa ku baraarujinaya goobta uu gaarigu yaallo iyo waxyaabaha gudihiisa ka socda kaamirooyinka waxaa ka mid ah next base shnlabalaba j w qufulka gawaarida waxaa kamid a mid badhan loogu talagalay gawaarida oo joojinaya adeega korontada ee gaariga iyadoo aanay suurtagal ahayn in gaariga la kiciyo iyadoo aan la helin baaswoodka waxaa ka mid ah outo woch gos waxaad ku heli kartaa ab aada moobeelkaaga kala soo degayso haddii aad u baahato tallaabo kasta waxay leedahay beddel wanaagsan oo la heli karo marka aad midda koowaad ku fashilanto waxaad jira tillaabooyin kale oo aad qaadi karto adigoo adeegsanaya tiknolojiyada waa qalab yar oo kugu baraarujinaya qadka uu gaarigaagu ku socdo marka albaabkiisa la furo adiguna aadan goobta ka agdhoweyn waxaad ku xiriirin kartaa qariiradda google haddaba marka aad darawal leedahay ama gaarigaaga aad u dhiibto farsamo yaqaan waxaad la socon kartaa kolba halka uu gaarigaagu marayo adigoo samayn kara xayindaab juquraafiyadeed oo aan laga bixi karin tira koobyada booliska caalamiga ah ee interbool waxay sheegayaan in boqol kun oo gaari la xado sanadkii khasaaraha qa wadamada qaar soo gaaray sida maraykanka oo kale waxau gaarayaa lix bilyan oo dollar hay-adaha caalamiga ah ee ku takhasusay la dagaalanka boobka iyo xadista gawaarida sida u n o d c waxay daraasad ku samaysay habka ay u fakaraan tuugada gawaarida waxaana la arkay midabada aadka loo xado inay yihiin cagaarka iyo madowga halka shirkadaha qaarna si gaara loo bartilmaamaydsado iyadoo la kaashanayo nidaamka falanqaynta data ee smartiska ah waxaa sahlan in lasii ogaado tuugada goobaha kala duwan ku sugan iyadoo loo barbardhigayo dadka caadiga ah arintaasi oo booliska ka dhigaysa kuwo si wanaagsan u faafiya awooddooda shirkadaha gawaaridana siinaya fursad ay uga dheeraan karaan halka gaabka uu ka jiro farshaxanada gaariga iyagoo markaa samaynaya aalado lagu xoojinayo meelaha gdololada ah ee sahlaya in gawaarida la xado gaar ahaan xilli dunidu ay u guurayso wakhti gawaarida korontada ku shaqeeyaa ay suuqa qabsan doonaan waa hagaag daawadeyaal waan filayaa in warbixintani ay ku jireen macluumaadyo badan oo xambaarsan sida ay teknolojiyadda xal uga heshay markaasi burcadda gawaarida xadda markanna waxaa la leeyahay cabsi ayaa waxa laga qabaa rabodyo boolis ah oo loo fasaxay ama la siiyey ruqsad ay dadku dili karaan arrintani maraykanka ayay ka taagan tahay waa guddiga kormeerka ee san francisco ayaa u codeeyey booliska magaalada in loo oggolaado inay adeegsadaan robot wax dila tallaabadan ayaa waxay oggolaaneysaa in boolisku ay geeyaan robot-ka inay markaasi ku rakibaan walxaha qarxa islamarkaana uu tuuro madaafiic booliska magaalada ayaa b b c da u sheegay inaanay hadda shaqayn wax robots ah oo markaasi ku qalabeysan madaafiicda iyo qoryaha waaweyn waxay intaasi ku dareen waxaa jiri kara xaalado mustaqbalka ah oo awood loo siinayo robedyada inay wax dili karaan afyeeyan u hadlay booliska ayaa yidhi robetsku waxa u suurtagal ah in markaasi lagu rakibo madaafiic ay a ku qarxin karaan dhismayaal markaasi looga baqanayo inay rabshado ka dhacaan sidoo kaleete waxaa la leeyahay dad badan ayaa cabasho waxay ka qabaan in robedyadu aanay sida bini'aadankii dadka ula macaamilin oo ay geystaan xasuuq fara badan halka dad badan oo dhanka kubarada teknolojiyadda ah ay arintaasi a soo dhoweynayaan maadaama ay tahay faker cusub oo oh, la adeegsanayo hase yeeshe waxaa la leeyahay mustaqbalka iyaga ayaa laga warsugayaa e eh, ho howl howlgallada -ho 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 markaasi ugu dhow ee ay sameeyaan haddii ay markaasi noqdaan kuwo guulaystay waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay in xitaa shaqooyinkii booliska iyo ilaalada deegaanka ay markaasi la wareegaan eh, robadyada iyo sidoo kaleeto technolojiyada inay gacanta ku dhigto ammaanka iyo waxyaabaha kaleeta ay bani-aadanku qabtaan waxaana la filayaa in rabedyadu ay shaqada markaasi ka joojiyaan bani-aadanka mustaqbalka dhow oo waxay la wareegeen meelo fara badan dhanka caafimaadka adeegyada bulshada iyo sidoo kaleeto howlaha nadaafada daawadayaal barnaamijkeeni smarty life ayanu kusoo qaadanay qodobo badan oo xiiso badan oo ah kuwii ugu dambeeyay ee dhanka tekhnolojiyadda